بسم الله اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا دمام ولا علىها كحران تنان كان لوقتها سيب ولا علىها دكت لوقت دوتش كائن ما تدقانينو ولا علىها قاعدة عشر كين سبتدا اينو قاعدين ترني ما انتو اربعاء يعني سوبتلني وينو دقانينا ان شاء الله سيداو لسعودا عشر كين انو حنك بلابينا هلكن عشر كي هوري وانو هلكن انو كسو تشوكني عشر كين ان هلكن بوك بلابينا ان شاء الله هورنسي داس انترفيو ان دقي سبا لغو دي انترفيو جن ان قف جورناليس داما وريا اه ايارابينو انترفيو لايا شادات انو انترفيو كا قادة لبادن قف كبادا ينينكا فاس إسريختك محا صح أهيا لغولي كرويسن سي أن إن وحي صح أه أياد ساري سا علامة دا إكست كرويس ومحاي هيد كشبري خاين دقي سنينا لبدا قف إيه لغا هاد لايو وحويان باربرا وند إيه ماركوس إن باربرا إيه ماركوس إيه لغا هاد لايو باربرا واقبادا ماركوس نوانينكا مركا لبادن قف هادا لدو دا ايا لغولي يحي يعني وحي كوحد لين ايا دقي ساني ساميك سي دي او انسرادان اينا ودقي ساني سا وحي كوحد لين كدبنا اين ميلاحن لحدن صدحدن يصدحدن ايا تصدعو سارة سا كرويس ان شاء الله نون دقي سانينا هل كانو حكو قورن انتينا دقي سان باربرا un Marcos Barbara iyo Marcos sind wa geschieden way kala tageen miya verheiratet miyey isqabaan en marka wada hadalka markii nu dhageysano haday dhahan waan isqabnaana tan saarna haday dhahan waan kala tagnayna tan saarna sidoo kalena annaga tirtiro en halkaan sano xaqo xusan Sie haben, iyogu waxay haystaan, hey, keine Kinder, arur ma haystaan, yani keine Kinder waxabayaan, Sie haben keine Kinder, waxay naqanisa, iyogu arur ma laha. Halkanna, Sie haben, hey, zwei Kinder, laba arura ay haystaan, iyogu, halkanna xoyen, Sie, iyogu, leben zusammen, wi isle nool yihiin, leben nicht zusammen islama nola marka hadalkooda aynu dhageysanayna hanta interview gala la yeelanay aynu dhageysanayna marka waxaan sameeyneyna kolba hadalkii sax ah ay ku hadlaan ee riqtiga ah ee saw saarina cross insha Allah in marka dhageysano Aufgabe 3b Test W N microphone ki kubri sana yuraba inu tichabiyo inu shaqayna Test So bitte Hallo mein Name ist Markus Breuerlein Markus Uhuri my name is Markus Breuerlein marka in kolba weyn istaajineyna seenu u aragno in u macneeyna hadalkiina magaciisa buu sheegay hadda Marcos oo dhameystiran idinkuna si gooni ah u dhageysanaysan waan idin soo diray linkiga halka laga helayo Hallo mein name ist Markus Breuerlein ich heiße Barbara Meinhardt gabadhiina waxay tiri ich heiße Barbara Meinhardt En ich heiße ihr mein Name ist ihr ich bin marka tirad magacaagnaad ku xigsiisid waa magacaygu waa intuba Okay an ku socona Meinhardt Bäuerlein Wie bitte Meinhardt Bäuerlein En Meinhardt ska sheeganeysa Bäuerlein buu ku bedelayaa isagina ninkii oo marka ninka naagtu markay ninkee naagtii iskuursadaan family-ga ninka ay naagtuna qaadataa gaalada sidaas markaa
iyadu faamiligeedii bay sheegatay. Hadda faamiligeedii bay sheegatay, ma sheeganin faamiligii ninka. Marka wuu saxay faamiligiisii, magaciisii buu ugu daray keedii inta goodii ka gooyay. Ninkii wariyahan wuxuu yidhi sidee uu yaabay Fibite, wuxuu meesha waxaa ka jira magaca baa la isku haystaa. Meinhard Bäuerlein. Wie bitte? Barbara Meinhard Bäuerlein. Sie heißt Meinhard Bäuerlein. Wuu sii sheegaya, wuxuu leeyahay saasaa la dhaa, yacni faamili magaciisii buu raacinaya magaceedii intu ka soo jaray. Barbara Meinhard Bäuerlein. Sie heißt Meinhard Bäuerlein. Wir sind verheiratet. Haye, wir sind verheiratet, ayuu yidhi. Wir sind verheiratet. Yacni mii kala tegin. Halkanan markaa siinaynaa sidaas. Ina si fiican u aragtaana rajayne. Wir sind verheiratet. Yacni mii kala tegin, way is qabaan, haye. Wir leben nicht zusammen. Wir sind nicht geschieden. Und okay, gabadhu waxay tiri wir leben nicht zusammen. Islama noolin bay tiri gabadhi, ma isku xanaaqsan intalo. Halkan tag ana waka waxay tiri wir leben nicht zusammen. Wir sind verheiratet. Wir leben nicht zusammen. Wir sind nicht geschieden. Wir sind nicht geschieden. Maanaan kala tegin, uu yidhi. Anagus maanaan furin. Iyadu markay tiri ma wada noolin, ayuu ninkii ku yidhi isna anaguna ismaanaan furin. Yaani ma wada noolin bay tiri, isna wuxuu yidhi maanaan isfurin, yaani waan isqabnaa. Wir sind verheiratet. Wir leben nicht zusammen. Wir sind nicht geschieden und wir haben zwei Kinder. Und wir haben zwei Kinder. Laba caruurana waan haysanaa, ayuu yidhi. Markaa zwei Kinderna waxaan saaraynaa sidaa jag. Ina si fiican aragtaan baan rajaynaya oo fahanteen, haye, waan ku soconaynaa. Wir haben zwei Kinder. Wir leben getrennt. Wir leben getrennt. Waxay tiri waxaan ku noolnahay kala gooni, kala gooni, midiba gooni buu noolayay bay tiri adina. Wir leben getrennt. Die Kinder und ich, wir leben in Köln. Iyada ya caruurta Köln bay ku nool yihiin. Trennt. Die Kinder und ich, wir leben in Köln. Er wohnt in Bonn. Isaguna wuxuu degan yahay Bonn. Ich, wir leben in Köln. Er wohnt in Bonn. Aha, danke. Vielen Dank. Lekii wariyaha ugu yaabay wuxuu yidhi ahaha daanka filan daanka aad badbaadisay tibuuru xulu waa waxay dad kale tirfiyuga la yeelanaysaan isba waafaqsaneyn. Waa kaas halkaas ku dhammaadeen tirfiyugii. Sidaasna waan uga shaqeynay. Barbara un Marcos waxay way isqabaan, verheiratet weeyaan. Sie haben zwei Kinder. Sie leben nicht zusammen. Okay. Hatta hoos hadaan u degno. Hakan waxaa lagu sheegay ein Kind. Ein Kind waa marka ilmaha keliya, hal ilmo. Zwei Kinder. Zwei Kinder. Laba caruura. Drei Kinder. Marka hore Kind ayaa tamaa. Hadda markay noqotay jamac wax badan, laba iyo wixii kasii badanba Kinder ayay noqotay. Keine Kinder, marka caruur jirinna, keine Kinder, caruur ma jirto. Was haben die Personen auf Seite 15 gemeinsam? Waxaa lagu yidhi halkana was haben, maxay haystaan die Personen, dadka auf Seite 15 gemeinsam. Waxyaalaha dadkeenu soo aragna weyaan, afartii sawir aynu soo aragna casharka kusoo bilaabanay, laba qof halkan baabaynu ku haynaa. Oo waxa weeyaan labadan, labadii qof ee kale ayaa la leeyahay, iyaguna maxay gamayn saam ka yihiin, yacni maxay wada jir ka yihiin. Fonan in arbaitan alas komen aus.
ماشي، ميل اني كودي ما دين اني ما حي كشقيان يعني ميل ودا كشقيان يعني ميل ودا دقينهين تصالحان يعني هل كان واحد لبوسي فسحة بن سيفن ونعدينه كمان سام نينكي سيفن يو يا قبري نادينه محاي هايستان سوى ذا تشرا محاي ليهين وحليل هالكن سيفونا ان برلين برلين بيود دقينهين لابدان دالين يراين ماشي كسا عرقني كور برلين اي ود دقينهين مكا كورين وبحنا ان سو عرقنا سور كيني ان كسا بلابنا عشركا واكوان وان لابدان واكوين عرقني حتى ان إن ود الدجنين إيه لكن إسقابه لبا عرور إنك هذا حيسو يا هذا الوري سنة إيه لبا دمين لبا ذن كلنا وحيالك وذا دحية وين برلين بي ود الدجنيه أوكي مر كان كانوا حليدي مر لبا دجيسو أي حليدي سي ديجي أتاكو هكو قرن هورن سي نخاين مال مر كلو دجيسو فراغن ون انتفورتن سي ان اسويديو كجوابا كلاس كدح دي سي اي اسكويدين يان ارتايدي وي كجواب يان لكن وحال المر لبعد ديجيسو وحكا وضا دحايا ان سو سار نمر كسي ديجي هاكن Aufgabe 3c 1. Ich bin 38. Ich lebe in Bonn. Ich bin verheiratet. Ich habe zwei Kinder. Ich bin Arch. Aufgabe 3c. Okay, nun bist du noch da. Marka hat dem Katat ki afertikov. Ay, wahis gode mit keihin ushegia. Ich habe zwei Kinder. Ich bin Architekt. 2. Ich bin 32 und komme aus der Schweiz. Ich wohne in Köln. Ich lebe getrennt. Ich habe zwei Kinder. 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 لكن عشر كانوا حلالية هاي كمان سام حكيهين وده تشير Ich habe zwei Kinder. Ich bin Architekt. 2. Ich bin 32 und komme aus der Schweiz. Ich wohne in Köln. Ich lebe getrennt. Ich habe zwei Kinder. Ich arbeite als Journalistin bei X Media. 3. Ich wohne in Berlin. Ich bin Berlin, bitte gehen, hä? Ich bin 25. Oh, 25. Ich bin nicht verheiratet. Ich bin Diplom-Informatiker und arbeite als IT-Spezialist bei Galaxist. Hän verhandeln kann. Inu Berlin kunoli hä? Inu lavatan yhden senetchiro. Bei Galaxist. 4. Ich komme aus Belgien und wohne in Berlin. Ich bin. Ja, so nach Berlin bedingen. Tamaraktan. Berlin bedingen. Ich bin 25 und nicht. Ja, so nach 25 Jahre. Und nicht verheiratet. Ja, so nach Hasma. Ich sage nach Hasma. Ich habe dann immer gesagt, ich habe hatte Journal kann Interview gelegt gerade. Ich habe dann hatte Kekas verschicken. Ich habe alle Sachen mitgegeben. labadi kale marka labadi kale ee sawirka ku jira wiilkiya gabadhi waxay sagamid ka yihiin berlin be wada degan yihiin labaduba xaas ma aha waa single labadubana waa 25 sano unfun spansk und nicht verheiratet ich studiere marketing management und ich mache ein praktikum bei nextrom okay حكن كله غراماتيك حتى نوني معدنو فونن فعل كتجناشها أربايتن فعل كشقدا ساين أهانش فعل كأهانشها
iyo haben oo ah fiilka haysashada. Marka halkan fiye markay tahay anaga, fiye foonan anagu waxaan degannahay, ama fiye arbaaitan anagu waxaan ka shaqaynaa, ama fiye siint anagu waxaan nahay, ama fiye haben anagu waxaan haysanaa. Iyo hadday tahay idinka, iyo foont idinku waxaad degantihiin, iyo arbaaitet idinku waxaad ka shaqaysaan, iyo saayid ayay noqotay. Saynkii wuu isbedelay, marka sayn wuu isbedelayaa wuxuu noqonayaa fiye hadday tahay wuxuu noqonayaa siint, haddii iye tahay idinka waxay noqonaysaa saayid, haddii sii tahayna siint muu noqonayaa, haddii ay ikh tahay wuxuu noqonayaa biin, ikh biin ayay noqonaysaa ficilkii. Marka haddii ay tahay eer iyo sii iyo s iyo s na waxay qaadanayaan ist. Insha allah waxaan idin soo gelinayaa iyadoo short videois ayaan idin soo gelinayaa insha allah waad ka heli doontaan channelka. Marka fiye sind, fiye side, idinku waxaa tihiin sii sind, iyadu waxay tahay ama iyaku waxayyihiin, waayo sii na waa waxaa loo isticmaalaayo kale ixtiraam ahaan, iyo dad badan oo iyagu waxay yihiin ayaa loo isticmaalaa. Fiye haben anagu waxaan haysanaa, iye habt idinku haysataan sii haben. Marka ikh tahayna wuxuu noqonayaa, markay tahay ikh wuxuu noqonayaa ikh habe ayuu noqonayaa habe. Markaasaasay noqonaysaa gramatikana. Ficiladaas, deganaashaha shaqada, iyo ahaanshaha iyo haysashada. Halkan insha allah waxaan idin soo gelinayaa short videoisa ayaan idin soo gelinayaa ficilada iyo magacyaalada sidee u kala qaataan, waayo magacyaaladu mid kasta ficilkii wuu isbedelayaa, ficilkii wuu isbedelayaa magacyaal kasta marka la tago. Marka short videoiskaasaan mid walba idin soo gelinaya insha allah. Qaybta playlistigana waxaan idinku qorayaa magacyaalada iyo ficilada sida isku qaataan, idinku qorayaa si aan hal meel idinku ururiyo oo idaan ilaa maanta short videoiska uga dhex raadin waxaad u baahnaydeen insha allah. Halkan baan ku joojinaynaa casharkeena dambe, waxaan ka bilaabaynaa tirada insha allah. Tirada ayaynu ka bilaabi doonaa, waa inooya arbacada dambe hadduu alla idma asxaabay. Intaynu kaga kulmayna cashar kale oo cusub, waxaan idin leeyahay fiyamaanilah. Ha ilaabin inaad videoga sii shaar karaysaan qof kasta u baahan luuqadda dojka barashadeeda inaad usii gudbisaan ayaan rajaynayaa. Inaad like saartaan, commenti wanaagsan noo soo qortaan ama dhiirigelin ah, iyo wixii su-aalaad qabtaan commentiga noogu reebtaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Auf Wiederhören Freunde, ismaqal dambe asxaabe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.